kulanti wanaagsan daawadayaal waa barnaamijka qubanaha VOA oo isu wada jira idin la socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta iyo anigoo ah Ridwaan Haaji oo London jooga qodobada toddobaadkan aan barnaamijka idin ku haynana waxaa kamid ah bulshooyinka kala duwan ee gobolka Minnesota oo si wada jira uga soo horjeestay weerarkii lagu qaaday masaajid Soomaalida oo ay ku leeyihiin xaafadda Bloomington ee duuleedka Minneapolis ciyaarahan u dhashay dalka Nigeria oo kamid ah ciyaartoyda ajaanibta ee ka ciyaara Soomaaliya oo aan ka wareysanay aragtidiisa ku aadan in uu Soomaaliya ka ciyaaro dalka Japan nin injineera ayaa soo saaray kaba cusub oo casri ah oo qofka xiran uu sheegi karo emailka u soo dhacay sidoo kalena ku hagi kara jihada uu u socdo qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin ku haynaa barnaamijkeena qubanaha VOA ee toddobaadkan hay'adaha amaanka Mareykanka ayaa baaraya oo raadinaya qofkii ka dambeeyay weerarkii bombaane ee lagu qaaday masaajid Soomaalidu ay ku leeyihiin xaafadda Bloomington ee duuleedka Minneapolis madaxda gobolka ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid argagixiso dhinaca kalena boqolaal qof oo isugu jira dadka muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahayn ee ku wada nool Minnesota ayaa muujiyay sida ay uga soo horjeedaan weerarkaasi wariyaha Maxamuud Mascad ayaa warbixinta nooga soo diray Minneapolis tan iyo weerarkii lagu qaaday maalintii sabtida masaajidka Daalu Faaruq ee gobolka Minnesota waxa ay soo tarayay dadka faraha badan ee gobolkan u dhashay oo taageerada badan u muujinaya masaajidka Daalu Faaruq haday noqon lahaayeen madax iyo haday noqon lahaayeen dadka caadiga ee gobolkan degan maanta waxa halkan isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo boqolaal gaaraya kuwaasi oo dhaleeceeyay weerarka lagu qaaday masaajidka isla markaasina taageero u muujiyay muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota dadkii halkan isugu yimid ee dabcan bulshada la hadlayna waxa ka mid ahaa mudanaha laga doorto gobolka Minnesota ee ka tirsan golaha sanadka ee dalka Mareykanka ee Al Franken oo si aad iyo aad u dhaleeceeyay weerarka loo geystay dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Minnesota hadaba dadweynaha halkan isugu yimid oo isugu jira Soomaalida iyo waliba dadka aan Soomaalida ahayn ee diimaha kale aaminsan ee cadaanka ee ku dhaqan gobolkan ayaa iga waramay siday u arkaan weerarka lagu qaaday masaajidka iyo waliba isu soo baxa halkan la isugu yimid hooyo waxaan ahay kamid ah waaridka maxay tahay ilmahooda halkan ay dhigtaan afar caruur ay dhigata runtiina dhacdadan waa dhacdo oo aad iyo aad noogu xanuun badan imaamkeena Sheikh Waliid arinta soo gaartay waa arin anaga dhan soo wada gaartay marka ofiskaas hadda ay jugta ka dhacayso 2 weeks ago waxaan ku qaadanay 10 exactly meesha waxa ku dhaceen kursigaas ana fadhiyay 10 days ago so hadda maalintaas ahaan lidanaaba meeshaas ay tahay taqaan dib ugu soo gaari laha and I'm here with my sign that says all are welcome here halkan waxaan la taaganahay calaamad sheegaysa in cid walba halkan laga soo dhaweynayo iyo sawirka khariidada Minnesota waxa muhiim ah in aan halkan imaado si aan bulshada u tuso in arrintan aan u wada dhannahay oo aan isgarab taaganahay oo aanan ogolaan doonin in nacaybku uu bulshadeena qayb ka noqdo our community and our state absi badan iyo wax gargagax badan baan dareemaynay laakiin maanta markaan aragnay dadku sida ay noo taageerayaan shacabka iyo dadkan kadi noo imaaday farxad bayna gelinaysa aad baan ugu faraxsanahay taageerada dadkan inta tirada leeg oo inta masaajidka taageeraya oo maxay ahay support garaynaya markay imaani waxa umaleeyna qof inuu imaaneynin marka gurigeen halkaas way soo maahan marka buuran ku soo bixinay waxa arkay gaariyaasha saas u buuxsan waa yaabnay cadaayaash way soo wada yaaceen waxa dhahnay waa wax aad wanaagsan waa kan leeyahay walaal wax fiican waaye naxam taasi waxa i tusay maanta aan aad iyo aad i tusay waa ii dhiri gelisay inaanay ahayn only maxaa ku lahaa inaanay ahayn oo kaliya ta in wixii aan ka fikirayay ahaade baqdintii aan familyiga u qabsooday ama wargurka i gelisay laakiin ay tusay in ay jirto dad badan oo kaleeto oo arrintan nala wadaaga oo na dhinac taagan oo na tusay as Minnesota community aan ku jiraa ama Reblumentan baa ahaatee in ay tahay de hal community ahay marka ay tahay daawada halkan aan taaganahay waa daaqada masaajidka Daal Faaruq ee weerarka lagu qaaday sida hadda idin muuqanaysana waxa halkaasi la isugu keenay qoraalo looga xun yahay wixii loo geystay isla markaasina lagu taageerayo masaajidka bil midan waxa kamid waxyaabaha qoraalada halkan ku qoran nabadi haydi la jirto waligeen sidoo kale waxa la soo dhigay halkan ubaxyo kala gadisan oo dhamaantood dadka deegaankan oo masaajid ku yaala ku nooli ay soo dhigeen iyagoo markaasi taageero u muujinaya masaajidka sidoo kale waxa xusid mudan in sida arkaysan halkaasi lagu xiray qayb kamid daaqada oo ku dhacay bamku alwaax ballaarankaasi oo daaqada
hadda lagu sameeyay ilaa hadda miraayadihii ama dhismihii rasmiga wax badan laga ma bedelin laakiin halkaas waxaad ka dareemaysaan in dibka halkan gaari aanu ahayn dib yar oo dhaawac weyn loo geystay masaajidkan sidoo kale waxyaabaha aadka u xiisaha leh waxa kamid ah in dadweynaha deegaankan ku dhaqanay dhamaantood taageero ballaaran u muujinayaan bulshada muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Minnesota khaasatan dadka Soomaaliyeed ama muslimka ee ku xiran masaajidkan Daarul Faaruq oo dadweynaha aad u fara badan oo maanta halkan isku yimid dhamaantood u direeyeen fariimo taageero isla markaana ay ku muujinayaan dareenkooda sidii uga soo horjeedaan wixii halkan ka dhacay weerarkii loo geystay dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolkan khaasatan masaajidkan Daarul Faaruq Maxamuud Mascad VOA Minnesota Isla Maraykanka ayaan ku jirnaa qaar ka mid ah dadka degan xaafad ku taala duuleedka magaalada Washington ayaa guryahooda iyo xarumaha ganacsiga ku dhajiyay calaamado ay kula dagaalamayaan nacaybka iyo cunsuriyadda arintan ayay uga jawaabayaan fariimo dadka madaw iyo muslimiinta looga soo horjeedo oo meelaha xaafadaasi ka mid ah lagu soo dhajiyay Deborah Block ayaa warbixintan noo soo dirtay xaafadda Dulray ee magaalada Alexandria gobolka Virginia ee dowladda Washington DC waxa la yiraahdaa waa meel dulqaadka iyo soo dhaweynta ku wanaagsan haasay shee nabadii iyo soo dhaweyntii waxa gelgelay markii dhawaan la arkay fariimo qoraal oo nacayb ka muuqda olole beegsanaya madawga muslimiinta iyo dad iyo kale that type of hatred and those negative opinions aren't things that I associate with Neela waxay sheegtay nacaybka noocaas ah yaragtiyadaasi xun maaha wax la wadaajin kara xaafadda Dulray gaar ahaan xaafadda aniga iyo ninka aan isku doonanahay aan ku noolahay meherada xaafadda ayaa iyaguna arintaasii calaamada gaar ah kula dagaalamaya for me it was by putting the sign it was aniga calaamadahani waxay ii muujinayaan in bulshadan aan kamid ahay aan iyaga ka tirsanahay wax walba oo cunsuriyadan keenayna bulshadan ayaan ku garab taaganahay si loola dagaalamo nacaybku halkan dhaqan kuma laha dadku way is wada yaqaanaan dhammaan saaxiibo ayaan nahay marka waa sidii in weerarna lagu soo qaaday oo kale Dulray waxa lagu yaqaanaa xaafad dulqaad iyo saaxiibtinimo ka jirto oo fariimaha nacaybka wata iyo dulqaad la'aanta aan lagu ogoleyn xurriyadda hadalka waxaa ballan qaaday dastuurka Mareykanka laakiin ma aha wax la iska indhatiri karo marka uu noocan oo kale yahay fariimo lagu qoray farmasi xaafadda ku yaala ayaa muujinaya in qof walba la soo dhaweynayo Stacey Suarez oo farmasiga wax ka leh ayaa sheegtay in dad kala duwani ay u shaqeeyaan Stacey waxay leedahay waxaa noo shaqeeya shaqaalaha Hispaaniga muslimiin iyo kuwa Iiraanka yimid cid walba halkan way joogtaa marka waa arrin noo muhiima in sidoo kale macaamiishu ay soo dhaweyn dareemaan diid nacaybka waa fariin lagu dhajiyey bannaanka dukaan qalabka eyda lagu iibiyo ilaa doorashadii bishii November tii hore Paul Herr oo dukaanka iskale ayaa rumaysan in hadalada nacaybka xambaarsanay ay faraha ka baxeen muhiim maaha cidda bilowday hadalada nacaybka uu ka buuxo ee ka soo baxaya afafka dadad badan waa in la joojiyaa hase yeeshee waxa uu sheegay in dadka xaafadda Dulray uu halkudhugoodu yahay diida nacaybka maalin walba suuqyada ku yaala deegaanada Puntland waxaa ka taagan jahawareer ka dhasha diidmada iyo kala soocidda lacagta shilinka Soomaaliga ah maamulka Puntland ayaa dadka amray in la kala saaro lacagta duuga ah iyo lacagta cusub oo dhawaan la sameeyay buuqan ka taagan lacagaha ayaa saameyn baaxad leh ku yeeshay dadka gaar ahaan kuwa danyarta ah aan waxba ku iibsan karin lacagta doolarka ah warbixintan waxaa garowaa kasoo daray wariyaheena Nuux Muuse Birjaab halkan waa suuqa weyn ee magaalada Garoowe waxa maalin kasta u soo dukaameysi taga boqolaal qoys oo nolosha kaga jira dabaqado kala duwan suuqa toddobaadkan kaliya waxaa la xiray laba jeer taasoo la xiriirtay jahwareerka ka dhashay isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga murunka la xiriira qaadashada lacagta gaar ahaan deegaanada Puntland waxay bilahan saameysay nolosha dadka iyo ganacsiga noociisa kala duwan waxay dhalisay dibad baxyo qaybtood rabshado wata oo dadweynaha ay sameynayeen suuqleeda sida sarfleyaasha iyo ganacsatada kala duwan ayaa bilaabay inay diidaan qabashada shilinka iyagoo ka cabsi qaba inay dhaxalsiiso khasaare dhaqaale oo degdeg ah waxa weeye dunaaladii lacagtii laga qaaday ee bishii hore waa lagu soo wadaceliyay baadiyo laga qaaday nin walba 80 milyan baa lagu leeyahay naagtii faashlahayd oo suuq rida ka gaatay waa loo haystaa hirblihii saas kale ugu go'an tahay waa dadkii luqmo isugu xiray Qubanaha ayaa ku jahwareersan kala soocidda lacagta iyagoo garan la midda saxda ah iyo tan aan ka soconayn suuqyada Puntland sida uu VOA u sheegay Maxamuud Maxamed Cali Babayle dadku sida ay u sheegayaan maaha waa la sii siyaasadeeyay anigu fikirkayga aan qabo waxa la yiri dowladda lacag cusub samaysay markii hore bay arrintu bay dhaheen
وحشرا معها دولة هذه العقد السوسي العقد عصب دي اللي يسوي كده وهاي هذه اللي يراد العقد عصب قادم من تيدو قاعد لقط جن حصلت يا تمام يا إن ولي أوسن عدين موقف كدولة إيه قادشة العقد صحة سيد أوتمام يا صرف له عبد عزيز فرح قاص دولتنا إلى هذا الشهد دوينها وحهم كر على أي كره هذا البرامج ك العقد صابطة بين سمر وحترى بين فكرة إنه ما قارته العقد دولة دلفت كده جوح بقى كده هذا المكان دوينها ورستوا على قولي دولة دي دل العقد يا معشور هم قطه مملكة قبل كنوجال يسركيش إذا كا يا وذي دلوا أي أرمها سي وجهر تجيان لكن وحهم قنية مالمهن سقيا دا أو صباح ظهري حيران مجلة جروه taliyaha la dagaalanka hargagixisada Jabraan Muhiidin Ahmed aw Muuse ayaa uga digay ganacsatada diidmada guud ahaan shilinka Soomaaliga isla markaana ay talaabo ka qaadayaan cida awaamirtooda ka dhiga adagta waan rabaa adoo cidii lacagta diida maxkamad baan la fuuleyna maxkamad baan geeyneyna jeel baan geeyneyna sharciga wuxuu ka qabaana waafineen siyaasinta kala duwan ayaa dhaliilay doorka dawladda iyo talaabooyinka lagu kala saarayo kunka shilin sida uu VOA u sheegay Daahir Cabdu Qadir Muuse Daahir Ciiro aniga waxaan joogay maalin dhaweeyd meel ay ku wada hadlayaan qolaha hukoomadan matalaysa Puntland iyo qolaha matalaysa ganacsatada waxaan aakhiray la tagayaa ganacsatadu wixii ay ku hadlayeen ama ku hadaaqayeen wuxuu ahaa waxay leeyihiin war hanoo kala sameeynina sumad lacagta Soomaaliga sumadeedu waa Soomaali banaanbaxyo ka kala dhacay magaalooyin ka tirsan Puntland ayaa dadweynaha waxa ay ku muujiyeen dareenkooda la xiriira diidmada iyo kala saarida lacagta shilinka taasoo saameysay nolosha dabaqadaha hoose oo ah qaybaha ugu badan bulshada ee ku tirsan isticmaalka shilin Soomaaliga Muhammad Sabir Jeeb VOA Garowe Mustafa Maxwell oo ah ciyaaryahan u dhashay dalka Nigeria kana mid ah ciyaartoyda ajnabiga ee u ciyaara kooxaha horyaalada magaalada Muqdisho ka dhisan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka ciyaaro Soomaaliya isla markaana aanu dareemayn wax cabsi ah oo noloshiisa la xiriira magaalada Muqdisho warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha Cabdi Qadir Maxamed Abdulle Mustafa Maxwell waa xirfadle ku xogta kubadda cagta wuxuu u dhashay dalka Nigeria 14 sano la soo dhaafay wuxuu ka ciyaaray heerka koobaad ee horyaalka Soomaaliya wuxuuna u saftaa kooxda heerka koobaad ee Banaadir Sports Club Maxwell ayaa weydiiyay doorashadiisa inuu ka ciyaaro horyaalka Soomaaliya Yeah actually it was a privilege for me to coming back to Mudan gaar ayay ii tahay inaan Soomaaliya imaado Kenya ayaan ka ciyaari jiray agaasimahayga ayaa ay arkayo ii weydiiyay hadii aan doonayo inaan Soomaaliya ka ciyaaro aniguna waxaan ku yiri diyaar baan then I go then I come to Somalia Muqdisho amaankeeda ma ahan mid wanaagsan hadaba sideed ugu soo dhiiratay Mustafa Yeah actually there's a waxaan aqbado way jiraan laakiin aniga kubada ayaan dareensanahay waxaanan rumaysanahay in ciyaaraha kubada cagtu ay nabad yihiin maadaama ay kubada cagtu nabad tahay sida ayaa igu kaliftay inaan Soomaaliya That's why I came to Somalia Mustafa Maxwell ayaa weydiiyay su'aal ahayd ma dareentaa cabsi saameysa xirfadaada I'm human at least you know as bini aadam ayaanahay cabsina way iska jirta laakiin waa inaad noqotaa qof ku dhirada waxa uu rabo inuu qabsado xirfadlaha u dhashay dalka Nigeria kana xogsada horyaalka Soomaaliya ayaa weydiiyay inuu lacag ka sameeyo horyaalka Soomaaliya maadaama kubada cagta hadda ay tahay mid lacag xoogan ka sameeyaan ciyaartooda ka ciyaarta wadamada reer galbeedka Actually me I just come to play Anigu waxaan u imid inaan ciyaaro waxa aan jecelahay waayo waxaan rumaysanahay markaad wax jeclaato ma kala jecelid lacagta marka jacaylka aan ciyaarta u qabo darteed ayaan halkan u imid Cali Shiina waa gudoomiye ku xigeenka xariif kubadda cagta Soomaaliya waxaan weydiiyay ciyaartooda ajnabta ka ciyaarta horyaalka Soomaaliya xiriga Soomaaliya kubadda cagta wuxuu markaas ku dadaalaa sida uu horyaalka ugu noqonahay mid tayadiisu aad u sareeyso marka xiriirka sharciyadiisa wuxuu dhigayaa 4 ajnabi ah inay kooxdu wax weerar karto laakiin hadda waxa jooga 7 ciyaartoy iyo 2 macalin oo ajnabi ah dalka joogta waxaan u kala joogan kooxaha dekada horseed iyo dekad iyo Banaadir 2 macalin waxay kala maamulaan horseed iyo Banaadir suwal aan kula kulmo xaafad uu ka dagan yahay Muqdisho ayaa xilligaasi dhageysanay muusig uu qashinaa gaari yar oo dhex fadhiyay عبد القادر روكي برنامج قبناها VOA مقدشو
دلك جبان نين إنجينيرا أيا صو سارة كبو عصب أو عصر أه أو نلالك LED اللو يقانو أي كإفتي ميان كبهان أو لو يقان سمارت شوز أما كبها عقلي بضان أيا قفك حرن وشيغي كرا إيميل كأصو دعا سيدو كلا نقف كاسي وحو كوهي كرا جهاد أو أصعدو وريها VOA دا ديبارا بلاك أيا وربحين تان ديارسي qofkan qoob ka ciyaarka sameeynaa ayaa dadka tusaya kabihii safety-maya oo orfe lagu magacaabo kabahan sanacada sara ah waxa sameeyay engineer dhinaca korontada oo dalka Japan u dhashay waa inaan la nimaana kaba si fiican loo qaabeeyay oo dadku ay xiran karaan waxaan ka fikirnay raaxada iyo muddada ay kabo jiraan inaan kabahan sameeyno arin adag ayay nagu ahayd engineerku waxa uu sharxayaa farsamada ka dambeysa qaabaynta kabahan waxa jira saddex sensor mid xawaaraha la xiriira mid miisaanka la xiriira iyo jihay kabuhu computer ay ku xiran yihiin waxaana cabiri karna xawaaraha iyo xagasha ay kabuhu dhaqaaqayaan qayb kasta oo iftiimisa waxa shida kontanal oo kuwa LED ga loo yaqaan oo kuwaasi oo mid walba gaarkii loogu xakamayn karo application telefoon gacanta ku jira application kan lacag laan ayaan ku bixinaa iyadoo iOS iyo Android kaba laga heli karo hadii aad halkan gujisid wax gaar ah ayaa dooran kartaa kani waxa uu bedelayaa midabka iyo codadka marka aad dhinaca geysid waxa helaysa cod iyo midkii hore ka duwan kabaha waxa sidoo kale lagu sameyn karaa in qofka xiran ay u sheegan in email ama fariin ay u soo dhacday waxa sidoo kale tusi karaan jihada uu qofku u socdo Huruka waxay sheegaysaa in xirashada kabahani ay maalinteeda ka dhigta mid xiiso leh habeenkii marka aan lugeynayay tir dhulka ayaan eega aniga oo mar walba daawanaya kuna raaxaysanaya midabyada quruxda badan kabaha la leedka LED ga waxa la filayaa mustaqbalka lagu soo daro barnaamijyada caafimaadka dadka la xiriira Todobaadkan intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeena qubanaha oo idin la socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Haaji oo London jooga iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta intaan todobaadka dambe dib u kulmi doono waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo